السلام عليكم شاليال maanta waxaan la wadaagayaa barnaamijyo kala cayna kuwaas ku shaqeynaya AI-da haddii aad arday tahay academician tahay haddii aad jeceshahay noloshaada inaad fududeysid hadday tahay luqad barasho hadday tahay waxbaaris hadday noqoto hawlo fududeyn automation shaqaad ku celcelin jirtay u baahan inaad inta programming degdeg kaga dhaafayso waxaasoo dhan barnaamijyo yaryar oo hore u jiray qaarkood application yihiin qaarna websites yihiin ayaan la wadaagi doonaa maanta haddaba marka ugu horeysa marka ardayga tahay waxa laga yaabaa in laga rabo thesis iyo daraasad qaar la mid ah waliba hadda wariye tahay wax qoraysid hadda risaalo diyaarinayso wax la mid ah barnaamijka ugu horeeya shay waxa loo yaqaanaa Grammarly waa application sidoo kale extension yani Chrome ka isticmaalaysid Edge hadduu yahay hadduu Chrome yahay hadduu mid kale yahay dhammaantood aad ku rakibin kartid emailadaada ku turxaan bixinaya qoraaladaada Google Docs inta ku xirta dhammaan yani wuxuu ku sameynayaa qaab kala duwan haddii spelling ka khaldan ku saxaya haddii qoraalkaaga macno ahaan iyo nuxur ahaan isdiidan yahay uu ku saxaya haddii marka qaar xitaa waxay ku soo dareen in aad dhigi kartid waniga fariin noocaas yar diyaari tusaale waxaan ogeyn ChatGPT Perplexity kuwa la midka inaan siino prompt su'aal weydiino dhahno waxaas noo diyaari sidaas la mid ah adoo emailka ku dhex jira wax leedahay waninkan fariinta ii soo qoray sidaan ku dheh hadal gooban uga dhig ama email dheer ku soo dhacay inaad dhahdid ii khulaasay ii soo koob Grammarly qayb free uu leeyahay qayb lacag uu leeyahay laakiin se aan waxaan hubaa asaasiyaadkii ugu horeeyay qaybta free-ga ah ayaa ku anfici karta haddii aad u bogto marka hawshaada hawl serious ah oo joogto ay tahay dabcan qaybtiisa free qaybtiisa lacagta aad gadan kartaa marka Grammarly hawday malaan kaas wuxuu ahaa qoraalka haddaba waxaa jira mid kale loo yaqaano Notion waxay soo saareen qayb loo yaqaano Notion AI Notion caadiyan waa application telefoonka lagu xirto desktop-ka lagu adeegsado oo qoraalada ku organize kareynaya يعني waxaan ka soo hadalnay mar badan Google Keep wuxuu loo jira Microsoft To Do wax badan jira laakiin kan wuxuu ku dheereeyaa inaad samaysan kartid shaqooyin kala cayn oo duwan inaad mid walba inta gasho gudaheeda qaybo fara badan oo samaysan kartid haddaba asna hadda waxa lagu soo daray AI taas oo ku fududeynaysa inay ku siiyaan templates ama qoraallo hore u diyaarsan design hore u diyaarsan dad adig ka horeeyay horta dhisme adeegsadeen inaad adna ku dabaqi karto su'aalo kala dad jeceshahay gym hadda jeceshahay luqad cusub baratid hadda rabtiin habit ama dabeecad cusub samaysatid waxaas oo dhan waa wax kugu dhisan oo markaas tartiib aad ugu samaysan kartid yani asna AI uu leeyahay oo asaguna qoraalada rabtid jadwalada rabtid kulli awal qofku wuxuu ku qasbanaa jiray inuu asoo xabad u samaysto laakiin hadda hal su'aal ama hal prompt aad qortay waxaas dhan soo ka aadinay dhamaantood waa mid ay ka faysan kartaa asagana haddii aad jeceshahay xisaabaadka arday xisaab barta tahay waxaa jira barnaamij loo yaqaano Socratic by Google baa iskale waxaa laga yaabaa Soomaaliya iyo East Africa badana inuusan ku shaqeyn waa application telefoon ku shaqeeya badana iOS-ka iyo Android-ka waa laga helaa waxaa ku aadinaysaa su'aashii automatican wuxuu ku gudbinayaa page kale asagoo su'aashii ku sharxaya yani su'aashii xisaabta ahayd buu step by step ku sharxaya waliba wuxuu ku siinayaa hal ka badan hal way yani qaabab kala duwan oo su'aashan looga shaqeynayo ayuu kula wadaagaya haddii uu kaas ku shaqeyn waayo lacala waxaa jira mid kale aan tijaabiyay oo loo yaqaano Photomath dhamaantood waa application ha waa aragta icon-ka sida aragtaanba waa mid asna laga helo Android-ka iyo iOS-ka inta laga helo kaasna waa saas la mid ah asagu waa mid aad ku aadinaysaa waa saad dareemaysid baa yani photo iyo math la isku daray su'aashaad ku aadinaysaa telefoonkaaga adoo adeegsanayo ku aad ku dhahaya isla markii uu ku xalinaya runtii caalamka maanta wuxuu soo gaaray meel cajiib ah dhammaan application kullu waxay ka faa'iideysanayaan waa AI marka barnaamijkan AI uu ku saabsan yahay laakiin se waa hadana barnaamij AI ku shaqeynaya oo noloshiina fududeynaya marka Photomath waa mid kamid ah haddii xisaabta jeceshahay hawday malaan dhanka kale haddii aad tahay dadka jecel luqada cusub inay bartaan application waxaa jira hadii kor ka soo hadano loo yaqaan Duolingo caadiyan markooda smart bay ahaayeen runtii application anigu aan wax badan ka faa'iiday weeyaan adeegsigiisa inuu tijaabiyo erayada markaas aad khalkhaldaysa inuu kugu soo celiyo inuu fiiriyo haddii aad qof grammarka ku liita haddii aad qof jecel vocabulary-ga dhinaca marka ku liidatid intuu ku daraaseeyo oo ku fiirsado ayuu ku soo bandhigayaa taas waxa fudud AI yani caadiyan siisa caadiyan dhisaan qurxoon buu lahaa laakiin hadda AI waxay soo kordhisay erayada adig ku dhibaya israacaya wax ay yihiin marka awal tusaale application la diyaariyay uu ahaa maanta waa adeegsanaysaa wixii aad ka fahanto waxaad ka fahanto laakiin hadda luqad marka baranaysid xuluush ka shaqeynaysid homework-ka ama exercise-yada ku siinayad ka shaqeynaysid point daraaseeyo ayuu marba exercise kale ku doon ku siinaya wax leeyahay maanta dhan mid cusub maanta mid baa ka shaqeynaysaa haddana waa macallin kula fadhiyo oo kale oo ku jeeda meesha aad daciif ku tahay markaas oo u baahan laga xoojiyo
kaana xoojinaya dabcan waxaa fududeysay AI marka Duolingo oo AI wadata waa qofkii horey u adeegsan jiray maanta qofka adeegsanaya ka sii fiicnaan marka application asna free weeyaan uu leeyahay qayb lacag laakiin freegiisa ayaa runtii ku filan marka dabcan application dhamaantood qaybo pay ama premium ay leeyihiin laakiin se marka horta aad ka cilbaxdid qaybta freega ah oo aad dhahi karto wallahi ani intaan waa soo dhameeyay runtii congrats waxaan bal aan ku leeyahay heerka baad soo gaartay waa heer fiican ka soo gudbi kartay laakiin se bal intaas anigu aan idin sheegay dhammaan 90% iyagoo free ayaan adeegsadaa marka free-nimadooda wax uga badan uga siyaasan kartaan markay imaato wax baarista iyo xog raadinta dabcan mid kale idin sheegi mahayo waa Perplexity iyo ChatGPT Perplexity waliba wuxuu ku sii dheerayaa in kiisa asaasiga freega ah inuu ka sii horumarsiyo ChatGPT dabcan Perplexity laftigiisa wuxuu ku shaqeeyaa teknolojiyada GPT oo ChatGPT adeegsanayso OpenAI laakiin si qaab kale ay u soo bandhigeen waliba ayagu more waxa weeyaan academic يعني ChatGPT waxaa laga yaabaa in xog badan oo website kala duwan oo kala cayn ka keeno inuu ku siiyo ama qoraal markaas aad rabtay inuu asoo ku alifo laakiin se Perplexity asoo more academic wararka badana wuxuu taageeraa wararka daraasaadka cilmiga ah wararka la isku haleyn karo website soo xigeen website kooban weeyaan wax kale ma ahan ninka ka dambeeya Srinivas ayaa ahaa asalkiisa academician jecel akademiyada daraasaadka wax la mid marka sadarteed focus kooda hadda wuxuu saaran yahay in xogtooda ay noqoto xog academic marka labada xog marka aan u dhaw shakhsiyan isbarbar dhigo midda aan isdhigi karo kalsoonaan kartaa ugu yaraan bilowga ahaan waa Perplexity marka labaduba waa laba application website labaduba ku yeelashid oo runtii ayaguna wax badan ku soo siyaadanay ka fadhiis waan dhanka kale haddii aad tahay qof dhanka social media ku taxalluqa wax sameeya tusaale kale waxa laga yaabaa inaad maamushid Instagram Twitter Facebook isku xiran hal shirkad leedahay marka waxaad ka cararaysaa kale qoraalada dheer ma qortay qoraalada go'an baa horta waxaad diidaysaa inaad qoraalkii iyo sawirkii mid walba halal u gelisid halal inta soo gelin lahayd waxa jirta website kala duwan oo ay wax soo dhaafay hada mid kamid waxa loo yaqaanaa waxa loo yaqaanaa IFTT yani waxa loo soo gaabiyay if this then that yani waa lagu programinaya haddii meeshaan dhigtid kana dhig haddii kan dhigtid kana dhig kulli waa yani hal qoraal qortay ayuu wuxuu soo dhigayaa hal kulli soo wada dhigay LinkedIn-kii Instagram-kii Facebook-kii wixii dhan hal mar ayuu ku soo dhigayaa taasna runtii waa mid waqti badan ku badbaadinaysa marka haddii aad qof social media adeegsatid waa mid runtii asaguna saas kale ku taraya waliba asna saas kale ee ay qayb kala duwan boolay wuxuu ku dhigi karaa waqtida ugu fiican yani wuxuu soo daraasinayaa platforms ka adeegsanaysa wuxuu ku dhigi karaa dadka wala wadaagtid xilliyada ugu fiican ee khadka soo galaan waa xillidan haddii aad qaabka qoraalka u dhigtid wax badan buu runtii kula soo wadaagaya waa haddii aad adeegsigiisa garanaysid dabcan waxaan filayaa inaad ka faa'iideysan kartid dhanka design-ka markay imaato waxaan ognahay waxa u badan la adeegsado waa Adobe hadduu yahay Illustrator kuwa la midka ah shirkado kale oo lacag la bixiyo dabcan Canva ayaa jira Canva laftigiisu qayb lacag ayuu leeyahay laakiin se waxa badan oo adiga qofka asaasiga ka badan tan freega waliba sidoo kale wuxuu ku dhisan yahay AI yani inaad dhahdo presentation idiyar inta xog hal page siisid oo ku gurtid school baa leedahay kala tusaale casharkii macalinka taasoo galisina dhigi kartid su'aalahan adigoo eegay su'aali macalinka soo siintaa galisid su'aalaha adigoo eegay presentation macquul ma samayn kartaa waliba samayn kaliya ma ahan inuu xitaa design-kii kugu dir yani website badan baa jira oo presentation ku diyaarin kara laakiin zakan wuxuu ku soo dhaliyaa in marka qoraalka qod ka baad hadana design kala duwan aad ka soo dooran kartid presentation-kii aad ku diyaarsan kartid brochure-kaaga design-ka waxba adiga waliba dee aanan xog badan design-ka haysan ama naqshad samaynta ka haysan runtii waa mid asna aad ku anfacay ugu dambeyn waxaan soo gaarnay maadaama ardayda waxna qoraysid qoraalka inaad degdeg wax ku qortid oo qoraalka gaarsiisid waa laga maarmaan waayo adoo maanta dhahay daraasad baan diyaarinay waxbaan qoraya inaad maanta dhan aad dhahdid inaad dhahdid farta ku taagtaagtid waa laga fiican yahay haddaad doontid tan touch timing-ka aqoon laakiin uraan waa inaad qaab aad karinaysid kugu habboon adiga marka laba website ayaan kula talin aniga runtii aad iyaan faacay weli traditional baan ahay weli dadka saan u qoraan ahay laakiin at least xad fiican wax qori kara oo weli ma dhihi karo saan runtii khabiir ku ahay laakiinse taa waxaa keenaysay ba asaaskayga hore oo si qaldan u bartay laakiin adigoo kale maanta haddaad runtii bilaabaysid waxaan kugula talinayaa laba website midkood loo yaqaano KPR يعني كيبر بالها واسكو دوان جلسها جيميل كا اسكو دوان جلسها وحو جيميل كان اسكو دوان جلس فوايد ku jirto waxa kamid ah profile ay ku sameeyay adduunka rankiga aad kaga jirtid heerka aad kaga jirto ku sheegaya xarfaha aad si sax u sameeyso ku sheegaya ka soo qaad fariiradaada kale waxa la rabaa P xarafka P oo kale inay ku aado laakiin mar walba waxa ooda iyo wax la mid ah ku dhufanaysaa oo kale oo kugu soo celinaya maadaama uu arkay meesha kulliyeed P inay tahay
حرفها أقصيني مركز دم بواحد كوبان حرف كبي أي كوبان عندنا يعني waxaa taqaanaa kala Mavis Beacon oo application computer lagu shubo kaas wixii soo fadhiyaan waa hal mar xifdinaysa oo ku celinaysa wixii maadaama dhowr jeer khalad isla xarfiin uu ku siinayo waxa isku qabta inaad saxday laakiin wax kale ma ahan waxiibad ku celinaysa isla xarfiyo kugu soo laabanay kan waa ka duwan yahay wuxuu siinaya daqiiqad ka dambaysa xarfo kala duwan lambar kala duwan ayuu ku siinaya asagoo marka dabeecadaada wax qoraalkaaga xarfaha ku liidatay speedkaaga ama xawaaraaga soo daraaseynaya ay ku dhisay dabcan runtii wax ka faa'iideyso wadan way asagoo midaan ka siliidan ayaa jira oo loo yaqaan monkey type markii aad keypad ka soo dhamaasid oo xarfaha meel kale yaalaan faryarada fardhaxada murugsatada mid walba midka ay leedahay xarfaha ay leedahay marka kala bartay ka bacdi ayaad soo gudbi kartaa monkey type marka waxa isaga dhisaysaa xawaarahaaga iyo iska saxida tartan ku gali kartaa saalamida hadaa google ka gelisaan oo kale typing fingers faraha wax lagu type gareeyo mid walba wuxuu ku siin doonaa farta uu leeyahay sida sawirkan kaga muuqata far kasta midabkeeda iyo xarfaha ay leedahay waad arki kartaa yani waxa laga yaabaa tan inaan ku taabano kulli laakiin waxa laga yaabaa computerka laba xabis aan ku isticmaalnaa laakiin caadi waxa loogu talagalay shanta inay shaqeeyaan labadana badana ay yihiin spaceka kala fogeyntina yihiin oo kale labaduba waa laba shirkadood oo runtii aad u horumarsan free weeyaan waa online waa website based computer dabcan telephone maaha labada maadaama speed la baranayo dhamaantood barnaamijyada hadda idin soo sheegay oo idin soo tahay barnaamijyada marka isku daro Grammarly Notion Photomath dhamaantood marka soo inta idin soo sheegay marka soo dartaan hadda mid walba wax yar ka baratid runtii waxaad arki doontaa isbedel wax qor baaristaada wax qoridaada wax isku cadintaada ah kuma soo darayo inaad Google Docs isticmaashid oo offline online oo xogtaada ku xariisanaysid kuna xiriirsan kartid Grammarly oo qoraalka saxay rajalayaal si kooban oo degan barnaamijyadaas waxay yihiin barnaamijyo ku shaqeeya AI maadaama maalba AI ka hadlayno AI-da nolosheena real life marka runta xaqiiqda loo imaado sidee ay noo anfacaysaa markaan jawaabteena dhahno sidan ayaan ku soo koobi karaa way jiraan barnaamijyo kale oo ka duwan laakiin dabcan in yar waad practice garaysaa wax ka badan wax badan oo ku dhooban oo runtii aad ka faa'iideysanay ka faa'iideyso jaalle una faa'iidee salaam alaikum badan assalamu alaykum